waxaan ognahay magaalada muqdisho oo aan ku noolnahay iyo magaalooyinka kale ee dalka qaarkood waxaa ka dhaca tacadiyo dad muwaadiniin ah loo geysto iyada oo tacadiyadaas ay dhinacyo kala duwan ka yimaadaan laakiin kuwa ugu xanuunka badan waxa ay tahay askarta dowladda ayaa mararka qaarkood tacadiyadaas lug ku leh ama iyaga ayaa fuliya waana nasiib darro weyn meeshii ay ahayd in askartu iyagu ay ilaaliyaan oo ay difaacaan sharafta iyo karaamada iyo hantida iyo nafta qofka muwaadinka ah ayaa mararka qaarkood ay dhacaysaa in iyagu ay ku lug yeeshaan in lagu xadgudbo mana jirto ama way yar tahay in loo soo qabto askarta tacadiyadaas ay geysteen oo cadaalad la waafajiyo kiiska ama dhacdada ay ku lugta yeesheen waxaa jira dhacdooyin badan oo ay jiraan dad la dilay ama la dhaawacay oo haddana dadkii sidaas yeelay la sheegay in ay yihiin dad askarta ka tirsan ama dareeska askarta wata oo aan cid wax iska weydiisay mar dambe jirin dhacdadaasi kadib cabdikariin macalin jayte cadaan waxa uu ka mid yahay ehelada wiil dhallinyaro ahaa oo lagu dilay magaaladan muqdisho oo ilaa iyo haddana aan wax cadaalad ah loo helin cabdikariin ayaanu qadka telefoonka skybiga kula xiriirnay si aanu dhacdadaas wax badan uga ogaano dareenkiisana aan bal sidoo kale wax ka weydiino cabdikariin waxaan rabaa marka hore inaad bal nooga sheekaysid maxay ahayd dhacdada wiilka aad abtiga u tahay ku dhacday sideena u dhacday asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada ayaa u mahadsan tahay wariye waxaan kaaga mahadcelinayaa dadaalka iyo shaqada aad u hayso ummadda soomaaliyeed khaasatan arrimaha xasaasiga iyo nuglaanta haddii aan usoo gudagalo wiilka waxaan u ahay abtigiis baan ahay anaa soo koriyey caruurteeda ayuu la joogay xilliga suu ka dhacayay asaga iyo wiil aanalaas wada socday way ka dhacday qisada waxay ka dhacday madiina ayay ka dhacday degmada mudajir waxaa noo dhexayso anaga iyo degmada afar boos ayaa inoo dhexayso diris baynu nahay maqrib ayay kasoo baxeen jallaato ayay meel ka gadanayeen afkoo jallaatada ku haysta wiilka inta loo yimid ayaa mataqaana maxaa ka qabanaysaa meesha la dhahay markaasuu yiri intamaa leedahay wiilkii xabadaa madaxa looga dhuftay ciidankuna waxay ka imaadeen degmada waxaa la yidhaahdaa yaasir cabdikariin form one ayuu ahaa qur-aanka dhameeyey weligiisna hal qof xataa kamaysan soo sheegan marka dhibaatooyinka meesha ka jira ayaa ah in degmadi dhibana ayaan ahaa aniga khaasatan waxaan dhibana u ahay booliska dhibana u ahay waxaan dhibana u ahay degmada iyo mas-uulka degmada ciidanku isaga ayay ka yimaadeen waxaan dhibana u ahay gobolka banaadir waxaan dhibana u ahay xukuumadda soomaaliyeed ma ahan aniga kaligay dhibaatooyinkan inay igu dhacaan maalmahan waa soo noqnoqonaysay ilmo yar ayaa la dilay gabdha ayaa la dilay oo sitaal ku shaqayso laba isla dhalataa la dilay tacadiyadu way badan yihiin anhadda aniga diris baan u ahay mataqaanaa yani dareenkeygana aad iyo aad ayuu mataqaanaa u sarreeyaa waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo degmada iyo gobolka arrintaanu in ay fiiran gaar ah ay u yeeshaan caruur la dilay oo mataqaana waad garanaysaa waalidkiisa iyo xanuunka uu ku reeban karo adinku marka maxaa tilaabaa markaas kadib oo aad qaadeen si bal aad cadaalad uga heshaan wiilka anaga markii dhib ka dhacay waa wiilka waan qaadnay saldhiggaa la geeyey ciidan baana wa ku daray saldhiggii kiiskii ninkii dilay miyaa ma aqaano anaga maana furan wax daawo ah waxaan macnaha shaqadana aqoon dheer umaana lahayn wiilal dhallinyara ayaa qaadeen saldhiggii geeyeen saldhigga waxaa lagu daray qof kaliya ahaa lagu daray cadday geeyeen cadda warqad qoraal aan soo sameynay ninkii ku daray markii la weydiiyey warbixinta oo la dhahay adiga xaggee ka timid dacdadii oo saldhigga ma haysaa markaasu wuxuu ku dhahay wax warbixina oon haaya malahan qoladii cadda waxay dhaheen marka adigu waa idinka qorin lahanaga warbixinta laakiin cadeymo cad hadda iyo inuu helno qofna idima xiri karno waan soo laabanay saldhiggaa imaanay saldhiggana wax warbixin ah waan ka weynay waxaan ku dhahnay maxaa noo qoran anaga markaas waxaan u imaanay inaan statement aan samayno dhalinyarada ay u tageen inay statement sameeyaan statementigii waxaa ka horreeyey nin qoladii dishay ayaa tagtay meesha isla ayagii dilay ayaa statementi qortay dhibaatooyinka ugu weyn waxay tahay meeshaan u dacwoolahayn waama meeshana laka dilaba waxa ay qoreen marka maxay ku sheegeen ayaga waxay ku sheegeen wiilkan la dilay inuu ahaa nin oo dhagax tuurayo ciyaal weerad ah u ku jiro laakiin meeshaas waxba kama dhicin annaga gurigeena iyo wiilka meesha lagu dilay iyo degmadana waaba isu muuqanaaba dilisaana
intaas kadib markii CID da iyo qoraalka ama laga waayay ama la qoray dhinaci kale ay qoreen saldhiga maxaa idin xigay oo kale oo aad qabateen midkii talaajada ayaan gelinay saaka ayaana la aasay wax warbixin ah iyo wax kale oo socosho ay wax cadeyna midna ma hayno ilaa hadda oo aan CID da ahayn oo markiiba aad dacwadiina u gudbiseen ma jirti may intaas unba ahayna anaga dadka dilana waa la yaqaanaa waa mataqaanaa yani ilaalada oo degmada ayaa dilay adinku marka hadda maxaad rabi lahaydeen ama aad rabtaanba anaga waxaan rabnaa ka qoys ahaan hadda dhibka uu dhaca soomaalida oo kuwada dhaca laakiin xanuunkan haysta waxay tahay meesha caruur kalaa joogto dad kalaa soomaaliya wada degan haddii mataqaanaa yani qof walba ninka askariga ah oo ciidanka wato oo dariska wato oo ku qaadanayo macnaha ilaalada deegaanka iyo amniga lacagta ku qaadanayo mushaarka ku qaadanayo kuwuu sugi lahaa haddii uu asagii gacantiisa ku dilayo bilaa sabab bilaa sharci bilaa nidaam haddee waa dhibaato inteeda la-eg waxaan ka codsanay inaa xukuumadda arrimahan oo kaleo tacdiyada soo badanayo khaasatan caruurta iyo dadka hebalka ah lagu laynaayo waa in il gaara loo sameeyaa tallaabna laga qaadaa maxamed ciidanka qalabka sida tallaab ka qaada ciidanka booliska taliya ciidanka booliska ina tallaab ka qaada xukuumaddu waa ina tallaab ka qaada gobolku waa ina tallaab ka qaada marka ma sii fiirsan karno waa dhibaatooyin hor leh waayo dadka shacabka ah dadka ilaalin lahaa oo badbaadin lahaa isla ayagii haddii gacantooda ku xasuuqayaan waa tacadiyo aad iyo aad xanuun u leh adinku maxaad ku xaqiijin kartaan in askar degmada joogtay ama askar dowladda u diiwaan gashan bay inay ahaayeen waxa wiilkiina dilay maxaad ku caddayn kartaan ood ku xaqiijin kartaan waxaan ku caddayn karnaa way caddahay oo waxaa la socday wiilka walaalkiisa la socday sidaasaa ku xaqiijin kartaan goormee marka dhacdadu goormee dhacday dhacday calamii habeen hore ayay dhacday shalay talaajada uu ku jiray waxaan is leeyahay waa la imaan doonaa areer iyo waxbaa imaanayaan oo mataqaana dad ka socdaan ama dowladda ka socdo oo macnaha gudoomiyihii degmada iyo taliyihii saldhiga iyo rag baa imaan doono waxba nooma aysan imaanin maanta wiilkii mataqaana waxaan isleeyahay intaa iska sii hayleheedeen iidkiisa maskaxday kaga dhacday maskaxda dhan aa daadatay haddii xabadda ninka way wada hadleen oo laba tallaabo ayuu ku jiray ninka xabadda ku dhufanaya marka yani qofka inuu ul qaato u yidhaha waryaha ka tag meesha xataa waa macquul maxaa inta ku qabanaysaa odhaa inta adiga ma iskala odhaa xabaddana madaxu kaga dhuftay dhacdadan oo kale sidaan oo kale in dad la dilo marar badan ayay dhacday way jirtaa dad loo soo qabtay oo la maxkamadeeyey la xukumay iyo kuwo weli sidaan oo kale u cabanaayo oo leh dadkeenii dadkii dilay lama soo qaban ama lama xukumin maxaad soo jeedin lahaydeen waa runtaa arrimahaas o kale way badan yihiin wayna soo noqnoqdaan mar walibana way dhacaan waxaan leenahay marka hore ninka mas-uuliyadda amniga loo dhiibaayo waa inuu qof macnaha yani caqliyan joogo dadka ummaddana oo shaqada u qabanayana oo ka taxadiraa kana nahaa dilku ma ahan wax iska sahlan oo mataqaana yani qofkaad maanta ha ku fiiriyo aad madaxa ku fiiriso cawaaqifuma ayay keenaysaa qofka shaqada qabanayo waa inuu noqdaa qof mas-uul ah ummaddana oo shaqada u qabanayo mushaarka uu ku qaadanayo inuu u qabanaya shaqada waa inuu barfecti gareeyaa ma aha waa inuu laayo marka dhanka dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran arrintan ka falcelin a dadka ay soo dirayso oo shaqada u dirsanayso waa inay noqdaan dad heegan u ah diyaarsan tababaran damqashona leh way aad iyo aad waa mahadsan tahay daawadayaal kaasi waxa uu ahaa cabdikariin macalin jayte cadaan oo qadka skybiga nagula soo xiriiray islamarkaana ka warbixinayay dhacdo ku saabsan wiil uu abti u yahay oo magaalada muqdisho lagu dilay aad baad u mahadsan tahay cabdikariin